نلشانيا إلهي رسولك ما أهانا وح ما هاي سن جبرتي رول شو الرومك ده إلهي لس إرتق إلهي وأي سميهن مرهوان إني هلي دونان أفركو فلان مركل جارو حليجي أفركا نكي وبدنا حبت برفا كوشيلك سوق تكسب حسن نكي كلا تروح ما بهست بدروف أسكيس waxaan maraynaa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan hooyooyinkan ee intii la halmaasha waxa walwal ku haya wixii ay afur ka dhigan lahaayeen halkan waa kaamka faraj xaafada Xooshi ee degmada Dharkiinley waxa ku nool boqolaal shacab ah kuwaasi oo ka soo barakacay abaaraha ka jira iyo dagaalada gobolka Shabeelada Hoose maanta waa maalinta labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan bulshadeena ku waladan dabcan waa ay soo dhaweeyeen bishan faa'iidada leh iyaga oo u soo adeegtay bishan oo dhan wixii ay cuni lahaayeen ee raashinka ah balse shacabkan halkan ku nool waa ay soomay yihiin haddana ma hubaan in ay caawa afuri doonaan waxay ii sheegeen qaarkood oo aan la sheekeystay haddii ay waayaan wax ay ku afuraan in ay biyo uun iska cabayaan waana nolol midda ugu xun waxay caawinaad ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed hay'adaha wax sadaqaysta iyo madaxda dowladda Soomaaliya magacii caash mar cadaal yiraa waxa ka soo qaxna Shabeelada Hoos eelwareew wadanka waa eelwareew walaalayaal inta min sanliya Soomaali walaalahayn ay waxa u baahanahay inay caawiyaan soon waa afur mahasano musul agalna mahasano waa dhibaateysana walaalahay muslimiinta waxa ku codsanayna inay na caawiyaan na garab qabtaan waana garab qabi jireen waxa u baahanahay inaan garab qabtiin waxaa u baahanahay inaan caabisiin waa dhibaateysanahay colaad abaar wax kastaana haasto hadda waa si xun aan ku baryuhayna waxaa cunna ma haysano waa dhibaateysanahay walaalayaal waxaan rabnaa inaan caabisiin walaalahay soomaaliyeed na garab qabatiin waxaa ku noolnaha ma haysano maalintii iska jiifna cawdi biyo iska cabnaa nebi sidoo ku nool yahay or wixii soo dhaqo wixii qori oo soo guro googoobeeyo dhibkaasaa ku noolnahay bishira molaan inaan loola caawiyo wax noolu taro oo u baahanaa waxaan ku codsanaynaa inaan noolaal noolu siiyo nool xayo wax noolu taro nool garab qabto dad masaakiin ahaanaha noloshaanya ilaahay rasuulku ma ahaana wax ma haysan jabirti rul sheega roomogta ilaahay irsaaq ilaahay irsaaq rabbi ahay wax kale hadda ku dadaalay ma jirto waa dhib qabaa runta kugu sheegaa moogta ilaahay ilaahay wax ma lwaahay ilaas أنا قوس كي ست حفظات أنا كأفر لواي هرت حالي إلهي معلو هرت ولا حس كهلني شون لشيء غرام مكتع أنا هبر واي لها بام إي بنانا المهية وجوع إلس أنا مي إذا جوع إلس حمر واكو دب قام واكو جرا إلس أنا حوس كي حد كلي أجو إلس يوكا هم قري إياها ساسا جرت أيوه حكوكينا ها يوكا هذا شال إبري وحم يكينو يوكو بمعاستا ساسا جرتو وحي سهلان اي سي هايا وحي سهلان الهي اصول ديبو اي سي هايا ساسا جرتو من وحانا ربا وحانا ربا من اللي وباهنا وباهنا اني المهين وباهني الهي مغلو هاي سيدا جرتو بلشد السوماليات واكوا اسود مقدا حلي والبا بيش براكي سنة رمضان وامد اوغا اجر كبدن مركا لغاها ليو صدقادا hooyooyin kan iyo abayaashan danta iyo duruufta nololeed ee dunida ayaa ku kaliftay in biyacado kaliya ay afur ka dhigtaan ma ramadaan u soo adeegto u diyaar garow u dabaaldeg hata qaxbo yar qaxni soo shiito ma jirto qaxbo ha ni soo shiito ma jirto alla subhanahu wa ta'ala isugu yadeey meeshan qof soo adeegta male qof ramadaan waa maanta adeego waxaad meel dhigtay ma jirto ninki u badan xambad barafa ku shilka soo gata soo baxsa ninki kale tan wax ma baahsta badaruuf askays ha saasala jo inta walaalahaan oo muslimiinta oo naga roon inta naga roon oo muslimiinta si ilaahay wax u dhiibay inaan wax tabartooda ino gali karaan inay noo galaan madaxda dawladda hay'adaha samafalka iyo cid walba oo wax sadaqaysata ayay ka codsadeen inay u fidiyaan gargaar iyo gacan bini'aadnimo isla markaana ay bishan barakeysan ee Ramadaan haddii ay u awoodaan ay u sameeyaan afurin Safiye Ismaan Cabdullah Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha